u as c waxuu ahay urur lagu guuleystay oo min waqooyi raas kambone ilaa raas caseer xureeyou ahay taariikhda lagama been sheegi karo war macali ahadi inuu bedela maxamed siyaadaa been aheyd ya yeah? Ad adeerkay caydiid inuu yimid xoogiisabaha iska watee ma beenay aheyd awsal balaar suubsaday cabdikhaasin -e. inu ymid ma beenay ahayd saasay taha weliba anaga waa xishoonaa asaan weliba laba madaxweyne ugu darnoo hadda maaragtay lixda iskuma wada xigsanin marna cabdullahi yusufaan keennay oo majeerteena marna ina cabdulahi farmaajaan keenna oo mariixaana marka cadaaladda hawiyaa loogugu yimaadaa waxaana sheegay oo hore u sheegay cabdirashiid cali sharmaarki allah unaxariiste wuxuu yidhi xukunka daarad xukunla lama wadaagi karo yur maxaajir waxay rabaa inay ayakale waukumaan inaan la xukuminay rabaan laakiin hawiya wauuyidhi in la xukumana waa ogolyihiin inay waxxukumaanna waa ogolyihiin anugo aad munaasabadan uga faraxsan oo ay weliba maaragtay soo dhowaynta wabarkayna aysan caadi ahayn in kastoo marxalad dagaal iyo dhulki iyo xoogaay ay ka jiraan oo aan ka hadli doonno ayadana waxaa kaloo ayadana mudan maanta in la soo dhaweeyo oo lix iyo labaatankii janwary ah xilligii u sc ay ku guulaysatay oo aan beledkaan weligiis laga xusin oo aanan beledkan weligiis laga xusin ma aqaano aniga u sc wax ay maagan tahay laakiin dadnimo xumo ay qabto miyaa ma fulaynimaa maxaa jira taariikh waayo waxaan taariikh rajiim isbeddelay oo rajiim kala beddelana ceeb ma ahayn marka lix iyo labaatanka jannaayo xasuusta maxaa jira u asc lix madaxweyne ee dhashay ayaa beledkan wax ka qabteen oo u uga horeeye cali mahdi maxamed allah u naxariistee o cabdikaasin ku xigay o caydiid ku xigay oo xasan sheikoo laba jeere ku xigay oo ninka la yidhaahdo sheekh shariif ku xigay marka lix madaxweyne maa heli laheedeen haddaadan xukunkaas aada iska ridi lahayn maxay taha fulaynimada iyo waxaa la aamusan tihiin maa runta ka hadashiin oo xaqiiqda la sheego u ascda oo maaragtay qurunkoo guryaha ku gagambayaana annaga laynaga adagyihiin maa runta sheegaan oo xaqiiqda ka hadlaan u sc wuxu ahay urur lagu guulaystay oo mi waqooyi raas kamboon ilaa raas caseer xureey ahay deda kalena ma aha wax lala gambada ma ah iyo wax laga cabsada midna maxaa jira qabiilka o maxamed siyaad ka dhashay laftirkiisa qaar ah a nala jiray oo nala halgamayey o maaragta ilmihiisi owlaadooda ay raalli ka ahaayeen sida ninkii la dhihi jiray xildhibaanka laga soo dooro jira dhuusamareeb oo aadanlow la dhihi jiray oo ahaay nin halyeey ah oo ma aragtay xukunka maxamed siyaad ka soo hor jeeday ee aan ognahay waxay ku kala baxeen mar raba hoos inaan usii galo aniga ilmahaygay awoowo u yihiine laakiin mar raba inaan hoos usii galo waxaan rabaa marka taariikhda lagama been sheegi karo war macalim mahad inuu beddelo maxamed siyaadaa beenaheed yah adeerkay caydiid inuu yimid xoogiisabah iska watee ma beenay ahayd ow salballaar suubsaday cabdikhaasin inuuyid ma beenay ahayd saasay taha weliba annaga waa xishoonnaa asaa weliba laba madaxweyne ugu darno hadda maaragtay lixda iskuma wada xigsanin marna cabdullahi yuusufaan keennay oo majeerteena marna ina cabdullaahi farmaajoan keenna oo mariixaana marka cadaaladda hawiyaa loogugu yimaadaa anwaxaana sheegay oo hore u sheegay cabdirashiid cali sharmaarki allah unaxariiste wuxuu yidhi xukunka

warya inta ujeednaa wax weyn waaye m ahay wax badanaan isbedelay adunyadina marat domograsia isu bedeشhay wa kanaha maanta aad marata meel walbo قabiilyan lgu hadlina la dhihi jiraad dadkayna waxa maaragtay dhulka gelshay oo qabiilkooda aniga hadda cunugaan dhalay iyo kan jaamacadda dhigta qabiilkaa hadii la yiraa aniga darbi weyne iska dhahaya waay yaaanaan male dadkana qabiilkooda ilmaha waa baraan waxaas waxaa noo keenay labaatan iyo koogii maxamed siyaadan anaga ku caqliyaysanna sidii noolo lahay qabiilha ku hadlin ha sheegin ha yeelin aan hal mar xerkaha goosana waa ogedin marka waa taariikh waaan taariikhna lama qari karo